بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ترجع عن كده يا تحليل على الصوب غول وعجبر يويل محن كل حرير تعال وكده حيي جبر ده مقطع يويل كنا وودن كتشوي مركا يويل كي هذا الكيسي أو تركمان أو تحيا إنه غيران سا ولو عاد بحد عضو شيء ودن بيرسن على عادي دع الله يجيب بنان ويه بوسكي هالك هيسي وفي الله أنا المايو حتى عم بعرس أوران لنا يجيب الله أنا هير هينين bariyaha maganeed oo dhan hadaan buusho tiradooda sanad iyo bar weeyaan asay badanka ruuxdeeda qolaal gu iyo deero kala badan maqraantaadu qofka eegay bidicdaada uu garan ruuxantaada deymada bidhaantaada deymada bidhaantaada qof bukaana oo jiifay muddo badan dhulkana yaalay yaad buudii ishii wiilka baxnaanay u tahay daawo qof si buuxda hawshiisa baahida kalgacalkiisa ku banyaashay rabidiisa oo bilis kaleeto dhan dartaa uga bannaan marayba xilligana bis weeyaane ku baraarug arrinkeega garo inaan biyihii oo aanba shimahayga uga daayay bis iyo sidii nuune u baroorta araggaaga bis iyo sidii nuune subax iyo barqiyo leylba u baroorta araggaaga bishaarada aan sugayaay u bogaayo waaiye barkintii haddaan goosha aan galo bustaha hoosti baashii adaag barkintii haddaan goosha aan galo bustaha hoosti baashii adaa geystay uu keenayaa baay kama aabugto jiifka waan baaxadigayaaye biyo dhaca tixdina weeye bishan iyo haddaateeda barbarkayga iman weydo ballankeena noqon waayo soo boqol aad garan weydo nafba saastay oo daashay u rigaadsay boholyoogu xiise buruurtay baa kugu leh baabuur kolay noqoto waan soo socdaa.